umadda soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan dadka reer koonfur galbeed, ciid wanaagsan. Kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda nabad Allaha nagu gaarsiiyo, iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa cibaadadii, soonkii, salaadii, taajudkii, taraawiixdii iyo ducadiiba intaba inuu Ilaahay noo aqbalo uu kuwii naarta laga xoreeyey ee dembigooda la dhaafay inuu Ilaahay nagu daro. Kulli dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, nabad iyo caafimaad ku ciida. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer koonfur galbeed, ciidan waxay kaga duwan tahay ciidihii hore oon soo marnay. Waxaa jira cudur xun oo aafeeyey dadka adduunyada daafihiisa kala jooga adduunka oo dhan. Sidaas darteeda waxaan rabnaa dadka inay raacaan talada takhaatiirta, dadka aan la isu keenin, nin walba gurigiisa uu ku tukado. Taxadirka takhaatiirta caafimaadka ay soo jeediyeen in la fuliyo oo la raaco, la kala fogaado. Qof kasta oo muwaadin ah mas-uuliyada ka saaran inuu ka taxadiro naftiisa iyo nafta walaalkiisa iyo nafta ilmihiisaba arrimaha caafimaadka dartooda. Dhammaan hay-adahooda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isu gurmadeen si looga hortago cudurkaas, ayaa weli haddana waxaa muuqata calaamadihiisii inay sii socdaan. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ciidayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is ilaaliyaano, ha la kala foojignaado. Qof waliba ha is ilaaliyo, ha xirto mask, qof walba oo gurigiisa joogi karana gurigiisa ha joogo. Waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda uga mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin taagnaa sidii dhibaatadan ay u soo bilaabatay. Waxaa ugu horeeya wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ku afurayay isbitaal Martini, u taagnaa inay dad Soomaaliyeed badbaadiyaan. Aan arkin qoysaskooda, aan arkin caruurtooda, laakiin go'aansaday inay safka hore dagaal ka galaan, dagaalkaasoo la mid a kan xabadda laysu dhigo. Waxay naga mudan yihiin ammaan iyo wanaag. Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca xukuumadda, waxaan leeyahay mahad iyo sharaf ayaad ummadda Soomaaliyeed soo jeedaan. Waxaan leeyahay abaal ayaa ummadda Soomaaliyeed idin haysaa, horumar ayaad gaarteen inta idiin dhimanna. Waxaan leeyahay dhammaystira ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadlan idinkoo mahadsan dhegaysta fariimaha iyo talooyinka ay gudbiyaan dadka khibradda u leh sida looga hortago cudurkan. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidfitriga waxaan ku boorineynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaaleysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horreeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn, oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii barakaysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabadan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakaysneyd.
ugu dambeyntii.